muddo ka badan 10 sano oo aan ku jiray warbaahinta oo aan dhulka ka waramayay waa markii ugu horeysay ee aan cirka ka soo waramayo waxaan siyaad saaranahay diyaaradii ugu horeysay ee muddo ku dhow 20 sano markii ugu horeysay tagtay magaalada Ceyrigaabo oo maanta rakaab geysay iyo wafdi ka socday xukuumadda Soomaaliland iyo diyaaradda Flight Star diyaaradda Flight Star ayaa waxay bilowday duulimaadyo maxalli ah oo dalka Soomaaliland gudihiisa iyo magaalada Muqdisho iyo Nairobi u kala safraya bal ugu horeyntii imika halkan waxa fadhiya Cumar Xuseen Cumar Haashi gudoomiyaha shirkadda Flight Star oo ah ninka keenay shirkadan ama diyaaradan maanta Cumar bal iska waran ka waran diyaaradan iyo duulimaadyadeed Salaam Maraxiin waad mahadsantihiin Real TV waan uga mahadcelinayaa runtii dadaalka badan ay nagala qayb galeen Flight Star Airline waa diyaarad cusub oo waddanka reer Soomaaliland aan ku soo kordhinay waxyaalaha aan soo kordhinay waxaa ka mid ah falaydada u kala gooshaya gobollada Soomaaliland sida Hargeysa, Ceyrigaabo oo maanta aynu bilownay Barbaro ku xigta Barco, Laascaanood Buurama xigi doonta insha Allah Kalabayd oo aan u socono qaybta Kaargooga iyo gobollada iyo degmooyinka kale ee Soomaaliland markay dawladdu diyaariso dhammaan muuha airportada juhdi badan baa la geliyey dawladdan oo naga mahadcelinaynaa madaxweynuhu ugu horeeyo maareeyaha duulista hawada iyo madaarada maamulka hay-adda madaarka weyn ee Hargeysa oo runtii maamulkiisu aad noola shaqeeyeen maamulka iyo mas-uuliyiinta gobolka Sanaag degmada Ceyrigaabo maamulka airportka Ceyrigaabo runtii dhammaan aad baana loo soo wada dhaweeyey bulshada reer Ceyrigaabona aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa innagoo imika diyaaradda dusheedii saaran oo Ceyrigaabo ka soo noqonay oo Hargeysa u soconna dadku berigii hore safar dheer bay soo geli jireen saacad wax ka yar baa imika lagu safrayaa qolyaha muxuu ahaa siyaasiyiinta dowladda qolyaha mucaaradka ururada siyaasadda sharaa'iga hay-adaha caalamiga UN-ka shirkadaha ka shaqeeya macdanta iyo baahiyada dhammaantood waxaan ugu bushaaraynaynaa in falaydo gaaran aan u samayn doono markay soo dalbadaan ka joogtada ahna ay raaci karaan diyaaradda Flight Star waxay ku dhalatay waqti fog bay ahayd anigoo arday ah ayaa waxaan odhan jiray Ceyrigaabo diyaarad baan ku tegayaa anigoo reer Hargeysaan ahay maanta riyadii way rumowday runtii oo muxuu ahaa inaan Ceyrigaabo diyaarad ku imaado markii kugu horeysay Ceyrigaabo timaaday ahayd maanta aniga Ceyrigaabo gobollada kale waan tegay laakiin Ceyrigaabo maanta igu horeysay marka halkaas ku mid bay kanay aniguna gobollada kale Soomaaliland waan tegay Ceyrigaabo igu horeysay diyaaradda maanta igu horeysay maanta cidhifka cidhif baan joognaa wayn soo gabagabeynay mowduucaas Soomaaliland Soomaaliland inaynu ku gaadhno safar wanaagsan Ceyrigaabo waxaa runtii ugu furan yahay dhalinyarta waddanka dalxiisayaasha iskuullada ardayda oo u diyaarinayno duulimaad gaara oo ardayda la doonayo in la geeyo ardayda qur-aanka dhammaysa ee madaariska dhigta in lagu dhiirigeliyo diyaaradda la saaro oo waddankooda lasoo tuso quruxdiisa iyo habka Ilaahay u abuuray nicmada taalla inaynu ka faa'iidaysano arrin kale cajiib baa jirto niman badan oo ganacsata ay nagala hadleen qaarna imika ay nala socdaan qaarna ay waqtiyada dambena soo raacayeen oo yidhaahdeen Ceyrigaabo inaanu degnaanu doonaynaa qaabkaan ku degi karnaana waa inaanu diyaarad helno diyaaraddiina alxamdulilah waa naga suurogelinay juhdi dheer ayaa runtii ku dhacay deegaanka Ceyrigaabona way ka raagtay diyaaraddii oo waxaa loo baahan yahay inaynu dhiirigelinno haddeen reer Soomaaliland nahay gobolkan maadaama gobolku ugu weynu yahay dowladdu runtii wax badan bay badiya baribiya iyo cirkiiba ka qabatay shacab ahaan inaguna waa inaynu isdhexgal badan samaynaa magaalooyinka la camiraa la wada degaa khayraadka ku duugana lasoo arkaa lasoo daawadaa ciddii ka faa'iidaysanaysa maal gashanaysana aad ayaan ugu dhiirigelinaynaa qolada qurbajoogta fariin gaaraan u dirayaa waddankeenu waa waddan qurux badan waa waddan ballaadhan waa waddan cimilo kala wada duwan leh waa buuraley waa bad waa bannaan waa ban meel walba waxaad ka helaysaa xoolihii kalluunkii noocyadii kala duwanaa ee wax soo saarka waddanka in gobol walba wixii uu ku wanaagsanaa gobollada kale uu geeyo oo intaynu dibad wax ka soo dejisanayno gobollada kale aynu geyno qurbajoogteennuna caruurteenna wax ku tusaan sida waddankeena Ilaahay u abuuray iyo quruxdiisa iyo qaabka ugu yaallo reer qurbajooggana waxaan u diyaarinaa barnaamij gaar oo dalxiis annagu toos shirkadu ma samaynayna dalxiis laakiin sharaa'iga waddanka ayaanu dhiirigelinaynaa shirkadaha dalxiiska gaadiidleyda dalxiiska
kuwaas aan ula shaqaynaynaa annagoo siin doonaa tababar sida dadka loo dalxiisiyo annagoo ilaalin doonaa dhaqanka suuban ee islaamka iyo dhaqanka reer soomaaliland daawadayaal wafdiga maanta soo raacay dawlimaadkan ceeri gaabo tegayay waxaa ka mid a guddoomiye ku-xigeenka gobolka maroodi jeex mudane khadar baaruud bal khadar ayaan jeclahay markan inaan isagana su-aalo safarkiisa maanta aniga runtii haddaan ka warramo waxaan waa markii ugu horreysay ceeri gaabo waxaan filayaa degmooyinka caasimadaha gobolka gobollada kala duwan waa ceeri gaabo waa magaalada keliya ateena aragay maanta ay igu horreysay buu ahaa waxaan u jeedaa labadii kun iyo kowdii waqtigaasaan ayaan tameniyey inaan imaado ceeri gaabo oo labadaa mayarna oo ka ahaa yaasiin mire barisaabna oo ka ahaa tallaabo waqtigaas oo laga joogay imika muddo 2-3 sano waqtigaasaan tameniyey inaan imaado magaalada ceeri gaabo marka imiin suurtoobin markii dambena jaamacadda hor u baxay maanta oo laga joogo 2-3 sano ayay ii suurtowday shirkadanina ilaahay khayra siiye ay suurtagal ka dhigtay inaan ceeri gaabo 5-10 daqiiqo aan ku imaado insha allah ree argiisa oo dhanna waa wada iman doonaan dee ree ceeri gaabona waxaanu kula kaftanay inay u diyaariyaan dee meelihii dadku degi lahaayeen hadday hudheelo noqoto hadday saaxiibihii u saamaxayay dad badan bulsho badan inay yimaadaan oo dalxiisyaal badan yimaadaan inay diyaariyaan taana insha allah way naga ballan qaadeen inay ree ceeri gaabo u diyaar garoobi doonaan ma dadkooda ay wax haysta haddii inay maalgashiyo badan ku samayn doonaan haddii lahayd daawadayaal safarka maanta muu suurogaleen haddii garoonka magaalada ceeri gaabo aan u diyaarsanaadeen in diyaaraduhu ay soo fadhiistaan bishan aynu ku jirno ee may ayaa uu soo gabagaboobay dibudhiis lagu samaynayay madaarka ceeri gaabo oo ay samaysay hay-adda duulimaadyada ee soomaaliland imika halkan waxa fadhiya oo safarka nagu helinayay maareeyaha hay-adda duulista ee hawada soomaaliland cumar sayid cabdilaahi aadan cumar sayid ku soo dhowo maareeye bal ka waran safarka maanta haddood mahadsantahay dowlad haadi baan kugu mahadcelinaya adigii tv gaagaba iyo wafdigeena iyo dhammaan shirkadaba de sidaad arkayso safar raaxala buu ahaa 5-10 daqiiqo saacad ama saacad 5 minit dhiman dee duulimaad loo baahan yahay inuu ahaana runtii oo gobolkii ugu fogaa u yahayna shacbiga reer soomaaliland dhan way ka dheregsan yihiin sidaa khadar sheegay khadar baaruud riyada ah in ceeri gaabo ay garoon hesho ay waddo hesho qof wale reer soomaaliland muddooyin badan buu gobolka ka xayirnaa gobolkan waa gobolka ugu quruxda badan khayraadka ugu badan leh marka khayraad badan buu leeyahay qof kastoo reer soomaaliland uu ku niyad samaayo inuu gobolkan yimaado sidaa aawadeed de annaguna waajibkiina saarnaa ayaanu gudanayna way iska dhowda haatan marka aad iyo aad baan dhammaantiin idiin salaamayaa diyaaraddu waa soo dhawaatay degitaankeedii aad iyo aad baan idiin salaamayaa waayahay daawadayaal diyaaraddu iminka waxay bilowday dee way ruuxmaysaa oo way leexleexanaysaa waxay soo dhawaaday xilligii ay degaysay waa xilligii suumanka la xidhanayay saaxiibo fara badan ayaan halkan safarka nagu helinayay dee xilka maanta lagu wada hadlaya xiyaxidna bal iska waran bismillaahi raxmaan raxiim aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta ka mid noqdo wafdiga uu maareeyaha hay-adda duulista ee madaaradda soomaaliland hogaaminayo ee safarkii ugu horreeyey xagga cirka lagu marayo aan ku tagnay ceergaabo garoon leh ceergaabo diyaarad ka degiso reer ceergaabo dalxiis ku dalxiisayo dhanleyahay bayloodka ayna amraya hala fadhiista ayuu leeyahay daawadayaal waa khasab imika inaanu fadhiisanno oo suumanka aanu xidhanno waa xilligii diyaaraddu ay degi lahayd walaysigii aynu la yeelanay madaxda kala duwan ee nagu helinaysay safarkan oo ahaa safar aan cirkaydi ka soo waramaynay duulimaadka iyaguna uu hawada ku jiro intaas ayaan daawadayaal ku soo gabagabaynaynaa waxaa xusid mudan anigu safarkan aan qaybta ka ahaa inaan u soo raacay inaan foox ka soo iibsaday magaalada ceeri gaabo fooxaasna waan ka soo iibsaday alxamdulilah rabbilcaalamiin wax saacad ka yar baynu ku tagnay wax saacad ka yarna diyaaraddu way nagu celinaysaa biidnillaahi tacaala